dhahaan suwaynay saadaalinaynay soo dhawo baradhow saxarkii yimaadaba sigadii timaadaba baradhaa sifeeye assalaamu calaykum haddaan gobolka awdalnahay nin wax noo qabta oo maamula kaasaa u horreeya maayirkana markay muddadiisu dhammaato sanadka dambena waan ugu celinaynaa reebooramahaan baan ku dooranaynaa weriya haddaad i weyddiisa qalabka magaalada la keenay waa qalab wax ku oola waa qalab inaanfacaya waa kuwaan ku hambalyeynayno guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo golaha deegaankaba waa waxqabad aad u fiican runtii cid kastoo gacan inaga siisayna inaan hambalyayno weeyaan waana golihii deegaankaee waxqabadka waxna way noo qabanayaan laataga sannee soo socdada haddaynu dhowran ninkan marka hore asalkii marka hore macallimiin wadahay laakiin mucaarad baan isku ahayn laakiin waxaan qirayaa maanta inuu nin waxqabad leeyahay wax alla wixii la sheegay maamul gobolka Soomaaliya ama madaxweynaha lagu sheego ama madaxweynaha lagu sheego ama lagu sheego macawina maayir ama xildhibaan lagu sheego ninka kaliya waxqabadkiisa la arkaro weeyaan Allah la ku gargaaro ama in kastoo macallimiinta codka hayo mucaarad isku ahayn laakiin maanta ninka kaliya wax qaban kara weeyaan balya baan leenahay golaha deegaanka iyo maayir ku-xigeenka xoghayaha dhammaantood iyaga oo isku duuban waxaan leenahay hambalyo qalabka aad noo keenteen ee aadka u wanaagsanaa ee aad soo bandhigteen maalintii dhoweyd aad iyo aad baan ugu faraxnay oo waxqabad aad u weyn laakiin waxaan tabaynaa waddooyinkii oo aad iyo aad u burbursan magaalada boorama waddooyinkaasi waxaan rabnaa inay 6 bilood ee soo socda aan ka aragno qalabka quruxda badan leh wixii uu qabtay waa inaan aragnaa qalabkana waxaan leenahay dadweynaha reer booramana waxaan leenahay aad iyo aad baa cishay dhoweyd looga cawday ganacsatada hadday tahay iyo dadka kale hadday tahayba nalama shaqeeyaan baa la yidhi oo babligu nalama shaqeeyaan bay yidhaaheen waa in lala shaqeeyaa waa in wax lala qabtaa waa in laysgarab taagaa sida maayarrada magaalooyinka kale laysku garab taagay waa laysku garab taagaa maayirka waan hambalaynaynaa golaha deegaanka waan hambalaynaynaa waa niman dadaalay waa niman taariikhdu ay qorayso waa niman horumarka magaalada wax badan ka bedeli doona insha Allah wadooyinku sida way ka fiicnaan doonaan drainage-dii baa la samayn doonaa airport-kii baa la samaynayaa waxaasoo dhan waa dadaal ay galeen golaha deegaanka iyo maayirkoodu aad baan lagu hambalaynaynaa haddaan shacabka boorama lahay reer boorama farriintaan u dirayaa waxa weeye war qalabkaa innagaa leh aan ilaashanno aan la shaqayno contributionka aan bixinno maayirkana markay muddadiisu dhammaato sanadka dambena waan ugu celinaynaa reebooramahaan baan ku dooranaynaa noo hagaajinaya weeyaan waa nin qabyaaladna garanayn xumaanna garanayn waa nin ehlidiina waa helijanno ninkan waxaan leenahay ina baradha noolow iyo xogahiisaba waan u ducaynaa khayr allaha siiyo mar kastoo soo dhigtan war madaxweyne buu qalmaaba madaxweyne yuu ina baradha u qalmaa waxa suuqa ka caraasiinta suuqa ka hadlaysana arina baradha daayo dhinac gallo waana la shaqaynaynaa wax kasta shacabka boorama odayga annagoo wadanna waa siduu saaxiibka ay sheegay naasir maxamuud qawrax waa siyaasiintii gobolka dee ninkaa aragti gooni u arkay waana ku taageernay naasir iyo wuxuu wataba iyo dadayguba allahu akbar waan taageeraynaa allahu akbar in yaroo tiixaan tuurayaa baradhahaan suwaynay saadaalinaynay soo dhawo baradhow saxarkii yimaadaba sigadii timaadaba baradhaa sifeeye assalaamu calaykum noo keenay aad iyo aad baan ugu faraxnay haddaan gobolka awdalnahay nin wax noo qabta oo maamula kaasaa u horreeya aye cashuurtaa lagu saybiya dalka aad iyo aad baan ugu jecelnay aad iyo aad waxbarasho iyo wax walba ninkaasi waan iyo qaabilsannahay waxaan idhi geelyaan hergeeyey xayskii daayad ogayd caanii xoorkii ma dhimin bana jiri maayirkan maanta maayir ka wanaagsani ma jiro kow horta gegadu waad arkaysaa intuu cagafyaw keenay iyo waxqabadkiisa waad arkaysaa waana waxqabadkii maanta ku weynaa waana u hambalyaynaa boqolkiiba boqol ha noolaado cimrigiisana allaha dheerayaan leenahay waayo dadku daruurtu dhulka ma wala gaadho laakiin waxa weeyaan meelo hay gaadho hadday si fiican ugu daado dee doog fiican baa ka baxay ka tahay markaa eerboorka markaan sii agmarayna gegada ee soo agmarayno aad baan ugu farxnaa laakiin waxaan ku leeyahay waxaan tallaabadaad qaaday kolkii hore waxaan geelkii geelaan hergeeyey xayskii daayada ogeed caanii xoorkii ma dhamin waayo waxqabadkaa weli maanaan aragba dadku maar laakiin maanta caanii iyo xoorkii baan dhamaynaa maanta aad baan u soo dhowaynayaa waan hambalyaynayaa maayirka baradhe waayo wuxuu sameeyey horumar aan caadi ahayn oo ay dadkii ka horreeyey garan waayeen markii waxaa kaga bixi jirtay mar kasta kirada oo soo kiraysanaya qalabka lacagta inta ugu badan baa ku bixi jirtay haddase laakiin dawladda hoose shidaalun bay ku shubanaysaa dariiqyadiina markaa way badanayaan samayntoodu aad iyo aad bay u badanayaan laakiin gobolku waxaa u baahan yahay airboortkii oo loo sameeyo dariiqii boorame ilaa iyo looya caddo oo la sameeyo
iyo dekado oo loo sameeyo gobolka u baahan yahay gobolka hore aad iyo aad buu horumar ugu baahan yahay in loo sameeyo intaas iyo in ka badan buu u baahan yahay in la qabto waayo lacagta hore baa loo bixin jiray maantuu lama bixin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qalabkaa la keenay aad wax weyn bay magaaladu soo kordhinayaan bilicda magaalada soo kordhinayaan maayarkan wallaahi aad waa maayar u fiican waxaan leenahay bilicda magaalada aad buu qurxinayaa halka dadaalkeenu ka sii wado annaguna waanu ducaynaynaa magaaladuna waxay u baahan tahay wadooyin cusub kuwa horena in la dayactiro marka maayar fariintan waxaan u gudbinayaa maayar bilicda magaalada aad noogu qurxi allah ku garab galo xilkaad haysan allah kugu asturo maayar dadaalkaagana aad baan ugu faraxnay markii horreysay aanu aragno qalabkan aad noo keentay aad baan ugu faraxnay insha allah ilaahay ku garab galo ina baradho waa fiican oo maasan tahay laakiin lacagada xoogaaga ka keentay ma waa cashuurtayadii mudane maayir iyo golaha deegaanka waxaan leenahay waxqabadkiina waan soo dhaweynaynaa dakhliga cashuuraadkana si fiican ayaan u soo bixinaynaa annaguna waxaan inaga sugaynaa inaad waxqabad fiican qabataan waddooyinka aad laamiye ka dhigtaan dee qalabkaas soo kordhay waa inaan lagu arkaa magaalada isbeddelkeegii qalab baan keennay waxba la qaban maayo taas layniga yeeli maayo waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waxqabadkana waxaan niga sugaynaa insha allahu kariim inaad si wanaagsan aad ugu hawlgashaan haddii aanu nahay shacabweynahana waanu soo dhaweynaynaa cashuurta iyo wax walibana waxaanu la garab taaganahay dawladda heer waxaanu gaadhnay magaranaysaa aanu nidhaahno dakhliga horaha loo bixiyo maanta waxqabad fiican baa la soo bandhigay dalkiisa dhisaya oo wanaajinayo shacabka iyo dadkaba waxaan leenahay maayirkayaga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qalabka iyo gaadhiyada uu noo keenay waxaan leenahay maayir soo dhawow jiro joog kolley qalabkaa la keenay wax badan buu annaga noo wataa laamiyadaana noo dhisayaa annagu maraykan baan noqonaynaa waan ka tegaynaaba afrika haddaan nahay dadka suuqa jooga cashuurtii aan bixinaynayna wax lanoogu qabto aad baan u soo dhaweynaynaa maayarka waxaan leenahay halkaa ka sii wad yaa sidaas haddii shanta sano dhammaystana intaa in ka fiican inuu qaban doono ayaan insha allah rajeynaynaa maayirun baan u aragnaa wax fiicanna dee magaalada wax badanna uu ka bedelin maxaa yidhahay wax badanna waa lagaga faa'iidaysan dee wixii yimaadi waa wax maxaa yidhahay wax soo kordhiyan waxyeelada maaha inuu yahay maayir waxqabada oo wax weyn qabanaya sidaa intaa yar uu muddada uu joogo qalabka u keenay waxaan leeyahay dadkana ha taageeraan maayirka waa maayir waxqabad waa inan dhallinyara wax wanaagsan buu qabanayaa wax fiican buu qabanaya dadkuna ha taageeraan baan leeyahay alaabtan la keenin waa alaab fiican waxaan doonaa anagu anigu reer Djibouti baan waxaan doonaa xagaaga dambe waan dhulkaas wada daamuraarnaa haddii kale been baa isku sheegaysaa reer Booramo waxqabadkan maanta lagu soo kordhiyay degmada Booramo aad iyo aad ugu wanaagsan weeyaan inta keentay iyo intii ka hawlgashay oo u hambalyeynaya waana horumar soo kordhay waxaan aaminsanahay inay isbedel weyn ku sameynayso magaalada marka waxaan insha Allah ummadda reer Booramo ugu baaqayaa dhammaanteen inaan garab istaagno waxqabadka gobolka markaan ka hadalno ninka mastar baradho uu shaqeeyey dariiqyo badan waa la sameeyey magaalada si fiican buu nidaamiyey waxaan leeyahay ninkaas shaqadiisa waa wata kuwii horena waa shaqeeyeen kuwii horena iyo simayno kuwii horena way shaqeeyeen kuwan dambana way shaqaynayaan kuwa iman doonana way shaqayn doonaan haddii alla yidhaa waad salaamantii baa la garab joogno gacmooda jir bay wax ku gooyaan dadkeen reew horta sidaan nahay yaa waxba yaanan isku eegeeginuune aan wada shaqaysano aan wada dadaalna shaqno inoo dadaalaya ma sha Allah si wanaagsan ayaan u arkaa waana horumar la gaaray alxamdulillah insha Allah waxaan rajeynayaa inta ay ka badan inaan ka helo si fiican ayaan u arkaa wayna ku mahadsan yihiin bulshada maxaad uga baaqaysaa bulshada waxaan ugu baaqayaa si wanaagsan inay u bixiyaan ay dhaqaale kobcina aad loo soo saaro aad iyo aad baan u hambaleynayaa maayirka degmada Boorame oo maxaa ku dhahay maayiradii hore ka fiican harumar fiican imka sameeyay qalabka uu keenay ee gaariyaashana oo ku hambaleynaynaa halka laga sii wado gudaha deegaankuna aad buu fiican yahay oo ku hambaleynayaa dhaweynayaa qalabka cusub ee dawladda hoose keentay in badan baan soo kiraysan jirnay qalabka oo shirkado noo dhisi jireen oo markay wadadii haddana dayactir u baahato aan waqti badan sugaynay laakiin inaan qalabka annagu aan keenano waxay naga caawin doontaa inaan alla ilaahay aan qalabka annagu ku shaqaysano oo aan wadooyinkeena ku dhisano maayiradii hore iyo dadkii hore waxaan qabanan buu qabtay iska daa maayirnimo madaxweynimo muddo uu qalmaani karay waxaan ku garab galeynaa waxqabadka dalka cusub maanta ka socda waan ugu hambalyeynaa dadaalka sii kordhi dalka dadkii lahaa dalka waddanka tahay Allah kula garab